So we want to see how Oromo community were represented in the government initially, in terms of, and obviously every community go through the same stages where the representation is compromised or it's not as strong as it should be, and slowly, slowly they move away from that and they select people who can represent them and who can deliver their services and take their concerns forward. That's a question for me. So we can learn from your struggle and how did you, you know, move out from that. Sababtoo ah language waa bokas ka jira waa comprehensive dhaqanka ka which is malaray conductiga dadka koo aragayaan qiimo badan la suubiyaasa adigii haddii asarta kolhayna language is oo qurux badan adaga matalaan adaga ka duuhaan tantanta ay xaquuqdata ay right ku lagaa laga adaga ka shaqo kormo language ka ma language ka markaas compromise anagadaas oo qiimo ma wada lahayn marka badan wali aku hayaa yes meelay luqada ka duwan luqada ku shaqeeyo ay horumarinta luqada ka duwan laakiin haddii la jirro wala oo waxyaabaha oo muqaddas ka ah oo u baahan inta wal ku soo gaadiyo laakiin marka la wajiyo mar fayl ma diiro ma qol fiir yaa oo ma si u baahan kunina ma taas tiin ma taas saar ka qaadan ma taas ku baahan thank you yahna li magna khaf illa al ilaha al mawla نحن الصهاجع كل الناس تقول لا حول الليل نحن الفوق نحن اللي بيجينا للناس مصيبة ومحنة